kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo joogta waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka fanka iyadoo toddobaadkan ay fanaaniinta marti ku yihiin waa fanaaniin iskuma jira fanaaniintii waa bari ayaa toddobaadkan barnaamijka marti ku ah balse magacyada aan idiin sheego waa muraayo axmed aadan oo halkaas iga soo eegaysa farxiyo xalan ayaa ku xigta saciid taariikh ayaa ku sii xiga xamdi xilkas ayaa iyadana dhinacan soo fadhisa waxaa ku sii xigay yacquub virginia yurubeela ayaa dhinacaygan soo fadhisa dhammaan iyo kuwo kale oo sii diyaar ah ayaa barnaamijka kaga bogan doontaan inta uu socdo toddobaadkan waa heese iyo maslaxii waa beri oo iyagu uga baxnay halka aad ka daawanaysaanna waa warbaahinta qaranka oo isugu jira janaal 1 iyo janaal 2 iyo redio muqdisho balse intaas oo idil waxaa ka soo horeysan nimcaan cabdiraxmaan xasan agaasimaha hobollada waaberi oo aan ku soo dhoweynayo barnaamijka si oo noogu furo iyadoo mar kasta aad halkan ka daawan doontaan nimcaan soo dhowo aada iyo aad baa mahadsantahay xamdi waxaan aada iyo aad ugu faraxsanaa caawa inaanu hobollada waaberi anagu oo dhan ka soo qayb galnay barnaamijkii fanka iyo fanaaniinta run ahaantii marka hore waxaan aada iyo salaamaya bulshada soomaaliyeed meel kastaa joogaan hobollada waaberi kulley barnaamijyo noocan looma baran waxaan islahay waa markii ugu horreysay si wanaagsan run ahaantii noqon mayso haddaba markii nagu horreysay waxaan rajaynayaa inaanu barnaamijyo kuwan ka wanaagsan aanu kusoo gudbin doono warbaahinta guud ee qaranka si wanaagsan bulshada soomaaliyeedna kulley waxa weeyaan magaca waaberi aad buga magaca waaberi aad buga warqabaan way yaqaanaa waa magac soo jireena awood faneedna ay ku laran tahay balse hadda waxaan rajaynaa jiilkayga cusbaa inaanu bal dib aan u soo ruqaansano anigo oo wadana magacii waaberi anigoona hadalkeed ku sii badinayn halkan uu barnaamij ka baxay warbaahinta guud ee qaranka t v-ga qaranka janal 1 iyo janal 2 waxaanu daadahinaysaa xamdi hobollada waaberi caawa waxa hogaaminaya ustaad cabdaabib musishkayga qaaliga iyo baasow oo isagna noo iman doona oo run ahaantii aan aada iyo aada ugu faraxsanahay inuu nagu dhex jiro naga mid ahaado ustaad baaso waa fanaaniintii hore waa dadkii run ahaantii dadka iskale libinta fanka soomaaliyeed ayuu ka mid yahay fanaaniinta lagu tiriyo aad baan ugu faraxsanay inu naga mid ahaado xamdiye waa taa nimcaan adaa hadalka ku watay waxaan jeclaan lahaa inaa dhanka heesahana noo daafurtid maadaama barnaamijkidhan noo daafurtay dhankaa heesaa unu daafuraynaa kuley caawa madasha waxaan ku furaynaa hees iska wacyigelina run ahaantii bulshada soomaaliyeed wacyigelin waa u baahan tahay si wanaagsan meelo badan weliba dhallinyarada heestan aan caawa aan barnaamijkan ku daafurayo hobollada waaberi aan ku hogaaminayo waxaanu ugu magac darnay barashada ha loo kaco waa gartay waa hees wadani ah haa waa waxbarashada haa heestani run ahaantii waxaa sameeyey maxamed aadan jimcaale koofi agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka jinsiyadaha haddaankaan ka taabto tix yaroo ka mid a heestu waxay leedahay adduunyadu hayaaniyo way howlo badanto higsinimaan lahayn iyo hurdaay u darantay waa gartay laxanka ustaad ingaasi baa saaray muusigana waa cabdaabiib waxaajiminaya muraayo iyo farxiya daawasho waan awoodaha la hiilsado
وأتهيني معانا عبد الرحمن حسن حلا عيو هاي أجسمها كحذو أبري إن برشلة هلاك عيو كل هستي سيكو واد برامج كونو قد فراي نهت لانك كلمة سوغانت اي ما انت بندقن اما برامج كان فانك اي فناني تاينو قصي سعندونا انغو هاد بفنان كمركز مدى شفرية اينو هسي سيدين سو قبان دونا ان قبض اوغو هراي سايان سو قبان اي اي ربالا سو دو واندو اولاد ان هستاد وابريدو كل وحباب بريدو مين ها هسكو هس شعيلا وحاسبي اي رياضة iyo muusiga iyo laxanka waxa iskale xaajiga Cabdi Abiib Axmed waa gartay Cabdi Abiib waa iskale en waana muusishinka caawo noo fadhiyo en dhanka iyo suugahan oo qaabilsan kaalminta hadba fanaaniinta ay ciyaarayaan kaalinta ay ciyaarayaan yurbo kugu soo dhaweynaya heestadi bariida Thank you.
waatahay kala baaqameenay maruun ii bishaare ayay rubeelo uga baxday warkeen waatahay barnaamijkeeni ayaynu ku jirnaa fanka iyo fanaaniinta qaybihii hore barnaamijkana waynu dhex mushaaxaynaa waxaadna daawanaysaan TV-yada qaranka uu ka kooban yahay Channel 1 iyo Channel 2 iyadoo Radio Muqdisho aad inaga dhageysanaysaan fanaanka xiga ayaan soo qabanayaa waa Yaquub Virginia nafteeda ay quusta baro mar baad qancineysaa samaa ama markii labaad aynu kulmeyno
iyo arinkaad lahay haduu ka qoloodigeen waxaad tanisaa anku waxaad qiluga dhigtaa inuu qaabilo rajada Oshio arinkaad lahay haduu ka qoloodigeen waxaad tanisaa anku waxaad qiluga dhigtaa Qaabilo rajada inuu qaabilo rajada qadarka habiba haye calafka isaga aqore adoon iska qoomamay maruun tala qada oo qontiyo tabashada ilow maruun tala qada oo qontiyo tabashada ilow waa taalkaas aan kaga imaanayaa qof Virginia nafteeda ay qoosta baro mar baan badi murugadan gelisay yaqo waa taa xamdi ma naga boogay dhay doonta mas iyadana way noogu dari doonta xamdi xilkas maya aniga qoosta baro ma dhahay nafteeda laakiin waxaan leeyahay ugu go xirirka macnaha inta xasidinta si wanaagsan dib u dhawiibe waa gartahay xamdi walaahi heeskan waxaa leh abwaan igu qaaliya cumar baarqab laxanka iyo ereyadaba codkuna waa aniga muusiga waxaa leh xamaada alcazal waa garta aya adiga iyo daawadayaashii dhegeystayaashu
waataay xamdi xilkas u gooy xiriirka halkaas aan kaga imaana daawadayaal waxa daawaneysan barnaamijka fanka iyo fanaaniinta oo ay marti ku yihiin kooxda waaberi iyadoo sidoo kale aad ka daawaneysan telefishinka qaranka soomaaliyeed janaal 1kiisa iyo janaal 2 oo telefishinka qaranka soomaaliyeed ah iyo radio muqdisho oo dhammaantood isku ah warbaahinta dowladda dhankii heesaha ayaynu ku sii soconaynaa inagoo qaybihii dhexe barnaamijka isla soo gaarnay ee saciid taariikh aan soo qabanayaa muddooyinkan calaacalkaaga aad u bad بدل قار قومه ودام سواح الله إذا تبتي هاي على ألكو على قدم بي بحواي يوتيوب كابريت كم تيز مال ما ولا في ولاك بورس كي أخذ درس تميع وابين شعل له ماي مركا ما أنت عوض ما قاعد يسترس إن محل داي وابين شعل واقر هس واحد ينسي ذا إن الله كم ما قاعد يدير معناها إن يقفل الدبات هذا يسترس ما أنت أريد وحاسس مي أبوان يكو خالية عبد الحكيم علي عبد الكريم واقف ودلك وكما قلنا هي لحن كان محاصري فنان وين الله وين او ماركتاي ادم جعل فنكيسا وهذا فنكيس كيغا بحي تفتحير تعبر تاع الله حن كساري موسيقى وحات مولالك بشيرانوني واقف عاد كان عادي ورسكنا عادي هدي واقف وايدن كاغا دح بحيا داوديل يدغسيالبو جعلكم من أين نقني
buufido waxay talo ku fiicnayd intaynan fogaaniyo dadkuna faalay wamidiga facweyno sida ruux la faliban banigan fayubay iga furo dhibaatada waata halkaas aan kaga imaanayay uu ku luuqeynayay Saciid Taariikh ee iga furay dhibaatada barnaamijka aad daawanaysaa waa fanka iyo fanaaniinta waxaad ka daawanaysaana waa warbaahinta dowladda waxaa dib nooga soo biiray Cabdullaahi Shariif Baasto al ustaadi sidoo kale Xuseen Nuuriyo iyo waxaa nooga soo biiray Maxamed Moorasta iyo Agram AK oo dib nooga soo biiray barnaamijka wadaha diyaaradda waxaa Cabdi Abiib oo ustaadka muusigada inoo hayo caawa ama toddobaadkanba waa ku sii soconayaa dhankii kaalimaha sugaanta heesta waqti ayaan soo qabanayaa iyo farxiyo xalan haa walaal waa dhowahay heesta waxaa ereyadeeda iskale horta heesta waxaa la yiraahdaa waqti ereyada waxaa iskale aboon halaqi laxanka ustaad Asad Deere muusigana ustaad Subxaanyo waa ta aye adiga iyo daawadayaasha one
وان كان نقول